ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ayaa subaxnimadii hore ee saaka guula wax ku-oola ka gaadhay ciidamadii huwanta ahaaye kusoo durduraayey magaalada laas canood muddooyinkii ugu dambaysay kuwaasi ou wjeedkoodu yahay inaanay halkani nabadi ka dhalan sarreeye guuto mahad cambaasho oo dhowaan uu laga dhigay ammaan duulaha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ayaana hogaaminayay howlgalkan saaka gulihii ay ciidanku ka gaadheen iyo sidii ay waxu dhaceen ayaynuna warbixinteennan kusoo koobayna waan waan nabadeed iyo wadahadal iyada oo laga waday madaxdhaqameedkii muddooyinkii ugu dambaysay halkaasi ku sugnaa ee bariga gobolka sool kasoo jeeday iyo somalilan ayaa habeennimadii xalay ahayd ay u cuntami weydey maadaama oo dowladda etoobiya iyo urur goboleedka igadba ay cadaadis ku saareen in ay qalalaasaha iyo nabadgelya darrada ka joojiyaan magaalada laascaanood iyo guud ahaanba gobolka sool oo somalilan haddii ay wax ka tabanayaanamiiska wadahadalka laysugu keeno arrintani oo ay si weyn u falaqeeyeen muran iyo <ip> kala fogaanshana iyaga laftooda ka dhex dhalisay ayaa waxa ay keentay subaxnimadii hore ee saaka a inay iska sii wataan nabadgelya darradii iyo qalalaasihii muddooyinkii ugu dambaysay ee ay ka alooseen gobolka sool waxaana ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan oo heegan ku jira ay kala kulmeen tallaabooyin aanay mahadin kuwaasi oo ay dib ugaga baxeen magaalada laas caanoodi xarunta gobolka sool ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa marka ay ka saaraan magaalada waxay iskaga soo noqdaan fadhiisimadoodii taasi oo ay ka sugayaan ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaanba gobolkan taliya mahad cambaashi oo deegaankaasi kasoo jeedah ayaana ammaan duulaha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan dhowaan uun loo caleemo saaray isagoo ku kasbaday hogaanka ciidannimo ee uu leeyahay shaqsiga kani iyo sida qarannimada ah iyo isku haynta jamhuuriyadda somalilan ay uga tahay dhab qaramada afrika iyo wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay ku dadaalayaan in miiska wadahadalka laysugu keeno somalilan iyo madaxdhaqameedka bariga gobolka sool hase yeeshee kulan garoowe ku dhex maray garaadada ah gobolka sool barigiisa ah iyo sida oo kale erga ka socotay wadanka itoobiya oo ay u xil saareen qaramada afrika iyo urur goboleedka igad xalinta xaalada laascaanooda ayaa is afgarad laga gaadhi maadaama oo ay halkani isugu yimaadeen dadkala ujeeda ah sida oo kalena hadafyo kala duwan le qaar ayay u cuntami weyday haseyeeshee go'aankii ay garaadadu soo qaadeen waana sababta keentay in xasilooni darada ah iyo sida oo kale nabadgelyadu faraha kasii baxdo mar kale magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wihii wararahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda aaabya abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hwlfudaydiyahaaga maaliyaeed